بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناغسان صاحب يالكونا سو دوادا قضبادا اوغو دورون ورقة صباح الراديو كلمية قدوميها برلمان كبونتلان او شاقاي انو سنجيري دونين قلاف سوكالا دحقالا ما مولكي سيد دولة الدحاية الصوماليا مدحوين اكو حقين كعصوبة بونتلان او كو وجهان اقا دقالك قبل كسول اي اي صومالي لان اسكو هايستان جدال قدونا يين لدم ايو عراد دا صومالي دا يورمدا او صعدا kulan ay ku madarsanayeen golaha shacabka Soomaaliya oo baaqday iyo amar uu gudoonka soo saaray shacabka degmada Tiyeglo ee gobolka Bakool oo dalbaday in dib loogu celiyo degmadaasi oo ay shabaab gacanta ku hayaan dibad baxayaal imaam masjid ku qasbay in uu banaanbaxa ka qayb galo iyo dalxiisayaal ku dhintay shil ka dhacay Cuba Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkaana u qaad. Marka la soo wax wanaagsan waa sabti ay taariikhdu ku aasaysan tahay 12ka bisha koowaad ee January 2019 Maxamed Axmed Tuuriyare ayaa warka oo dhan la diyaaray. وما سنتهي عبد القني عبد الله إبراهيم صباح وناكسين لغي سيال كسو دوادة واركي دا عدد كلمية وإنت هاد مقرشين كفافة سن قدوميها برلمان كامامل كابدلان عبد الحكيم محمد أحمد يا وحا أول شاقين وسنشير الدولين قلاف سوك لدحقلا مامل كيسي يدولة دا فدرال كاهي سوماليا وحا ونبرلان قادي إن اسفهم كاي كشاقين دونان أحمد محمد إبراهيم أيا فافاهين يا واركان wafdiga ay u dirtay dawladda magaalada Garoobe ee gobolka Nugaal isla markaana kulmo halkaas ay kula qaatay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland iyo wax garad ayaa intaysan ka soo bixin halkaas shalay waxa ay kulmo la qaateen gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland labada dhinac ayaa ka wada hadlay in laga shaqeeyo horumarka dalka iyo in meesha laga saaro khilaaf waliba ay jiray gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland Cabdi Xakiim Maxamed Axmed dowba daarad mar walaal la warbaahinta ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyay meesha ka baxday khilaafkii u dhaxeeyay maamulka Puntland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayna balan qaadayaan inuu san soo laaban wax khilaaf ah muddo 2 sano oo harsan dawladdan hadalkiisa sidoo si wataa uu ka dalbaday gudoomiyuhu madaxda haatan dalka ka arimaysan in looga fadhiyo inay isku hayaan siyaasada amniga iyo dhaqaalaha dalka si loo gaaro horumar wanaagsan dalkan iyo dadka idinka matala mana jiray doono arintii halka laga hadlayo ay tahay khilaafkaasi dawladda 2 sano oo haray dawlad urdana way ahayd magacyo sharafna iyadoo bay ku yaalan karaa istayda hadda ina ma samayn karo magacyo sharaf dawladdaasi ma samayn karo waxaan anagu u qaan iskara taageynaa in dawladdaasi ay shaqeyso dawlad macnaheedu noqoto meel wax gaarsiiso hadii Allah ogolaado waxaan isku dayeynaa inaan khilaafkii hore la baxo mid dambe la arreeyo waxaan idinka ka codsanaynaa arintaas dadkii fudayn lahaa waydinka dadkii isu jiidi lahaa waydinka dadkii khayrka u gala sheegi lahaa waydinka dadkii waxa xun min askareen lahaa qali lahaa waydinka waxaad ku leedihiin dowr fiican dowrkaas inaad xusnaataan annagu insha allahu waxaan ku dadaalaynaa khilaaf meeshaynu ka baxo waxaan ku dadaalaynaa darsnaana inta rasmiyada meesha ka baxo laakiin dowladda rasmiyada waxaan ka codsanaynaa wixii xaquuq oo ee ay lahayd butla wasiir arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ambassador Axmed Ciise Cabad mar uu isna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayuu shaaca ka qaaday in dawladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto dhankeeda in xaaliso khilaaf waliba ay yimaada balse muhiim ay tahay buu yiri wasiirku in aanan la oran cidna ma iman karto dhulka ay ka arimaysa Puntland anagu naga ballanaa arrintaas gacan ka geysana idinkana sidaan ka fahmay hadalka saadiq madaxda kalena aan ka maqlay madaxweynaha la doortay uu ka mid yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa weeye waxaan filaynaa inaad idinkuna ay ka dhab tahay oo ay sid iska tihiin haddii xataa khilaafi maado in laga wada hadlaayo ayaa fiican wadahadal baa ku xalina horta waa isgoyne iyo waxaas iyo ha noqoto taariikh iyo islama hadlayno aan ka gudubno arintan ayaa timid kadib markii madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo cabsi ka qabay in dawladda Soomaaliya ay fargeliso doorashada Puntland ka dhacday ayaa ka mamnuucay wafdi ka socday dawladda Soomaaliya si ay u tagaan magaalada Garoobe doorashadii halkaasii ka dhacday isla markaana ay ugu noqdaan korjoogto
madaxweynaha ku xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ku wajahan yahay aaga dagaalka ay ku galeen Somaliland iyo Puntland ee gobolka Sool. Socodkiisa ayaa waxa uu iimaanayaa kadib markii ay ciidamada maamulka Puntland furimaha ka soo baxeen markii doorashadu ay ka dhacday magaalada Garowe 8 bishan. Umar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya. Xukuumadda oo ay heshay idaacadda kulmiye ayaa sheegaysa in madaxweyne ku xigeenka cusub ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu saakay ku wajahan yahay gidaha dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa maamulka Soomaaliland. Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si weyn loogu xasuusto in uu ku sugnaa furimaha dagaalka gobolka Sool bilowga sanadkii dhamaaday 2018 isagoo wasiir, waxaa la filayaa inuu kormeero saldhigyada ciidamada difaaca Puntland ay ku leeyihiin aagaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in Axmed Karaash uu ciidamada u geyn doono sahay muhiim si uu uga farxiyo ayna uga qayb noqoto dabaaldegyada doorashadii madaxtinimada Puntland ee dhawaan ka dhacday magaalada Garowe. Madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo dhawaan la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dhulka ka maqan Puntland ee gobolka Sool uusan cidna gorgortan kala gali doonin, isla markaana uu rajaynayo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isgaran doono ciidankiisana uu kala bixi doono gobolka Sool. Wasiirka biyaha Soomaaliland oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool, isla markaana ah difaacaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee arrimaha gobolka Sool oo adkeysanaya booskiisa, ayaa dhankiisa sheegay in beelaha degan gobolka Sool aysan waxba ka gelin Puntland ayna meeqaamkooda geeyaan magaalada Hargeysa. Hayeeshee booqashada saaka la filayo in madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku tago deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq ee Puntland iyo Soomaaliland ay isku hor fadhiyaan, ayaa noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo markii dhawaan loo doortay xilka madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland. Dadaallo la doonayo in lagu dhameeyo colaadda Soomaalida iyo horumada waddanka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ka socdaan. Waxa deegaanada ay wada degaan labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada ka soconaya dadaallo la doonayo in lagu dhameeyo colaadda u dhaxaysa labada dhinac ee dhowr jeer oo hore ku dagaalamay waddanka Itoobiya. Madaxweynayaasha maamulada Soomaalida iyo Oromada ee wada degay Itoobiya ayaa waxa ay yeesheen kulan ay uga hadlayeen dagaalka labada qowmiyadood, waxaana xalinta loo saaray odayaal iyo aqoonyahanno ka socda dhinacyada dagaalamay. Dagaalkii ugu dambeeyay ee labada dhinac ku dhaxmaray deegaano uu ka mid yahay Mooyaale ayaa waxa ku geeriyooday dad ka badan 50 qof oo isugu jira Soomaali iyo Oromo. Dhibaatada dhaxtaala qowmiyadaha ayaa hadda waxaa dadaal ugu jira xalkeeda maamulada Oromada iyo Soomaalida ee Itoobiya. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamay in uu baaqday, waxaana kulankaas dib loogu dhigay Isniinta toddobaadkan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Waxaa baaqday kulan maanta ay ahayd inay yeeshaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo shalay la ilaalmiyey looguna doodi lahaa jandiyaal ay qayb ka yihiin wacdaynta wax ka beddelka sharciga antidhoorka iyo sidoo kale xeerka maamulka bangiga dhexe. Kulanka ayaa u baaqday koorumlaan xildhibaanada xaadirku waa inay ka qayb galaan, waxaana guddoonka golaha shacabku soo saaray amar ku socda xubnaha golaha shacabka ee dibadda ku maqan. Guddoonka ayaa mar kale faray in Muqdisho ay ku soo xaadiraan si ay u qayb galaan kulamada golaha shacabka, waxaana sidan oo kale ay dhacday dhowr jeer intuu furnaa kalfadhiga afraad. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf ku salaysan dastuurka iyo awoodaha shaqo ee labada gole. Golaha aqalka sare ayaa maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in ilgaar uu ku eego khilaafka labada gole. Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli u furan golaha shacabka, halka aqalka sare uu xiran yahay. Furitaankii kalfadhigan ayaa sidan oo kale kala dambeeyay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka degmada Tayeeglow ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ka dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in dib loogu celiyo degmadaas oo ay hadda maamulaan Al-Shabaab. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah shacabkii ka soo barakacay degmada Tayeeglow ee gobolka Bakool ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shacabkan ayaa gebi ahaanba waxay ka codsanayeen madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo degmadaasi oo hadda gacanta ay ku hayaan nabaddiidka Al-Shabaab.
hadaba qaar ka mid ah shacabkaasi oo la hadlay radio kulmiye waxa hadalladoodii ka mid ahaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام تو مطلون كاسينك سلام لما سن إيوه نيتاو لما بلو ده انتك النولة مدح وينها شرفت له إيوه مدح وينها فضرالك عبد الله فرماجو إني ما أرقنا سفاي لهنا هنطوى عيانا وديارة أننا قلب فرم لابو ناكسن صعب فرم أنت أساك دوا يعني أنا بدنيك نقوى أنا يو دك دك أنا إنك لا سكر أي واي بقى دوا أنا دك ميل أنا تي دك دك نينك ما قعدت ما تيجي أنا كلاه بريء بحر كوبانا ما يدراي خورج جهان ما يدراي أسكارتنا رفع دينتي مشار شد دك دك إنك وار دك دك نين ما يا شو كدوا هاي ما عليكم ورحمة الله وبركاته أنا بركة عيرتي يقلو ولي هب دوا أي مدح وينا كوفر قبل عبد أسيس حسن لفت جرين يانسور وين يا قام فرن إن شاء الله إلهي إذا شوي بقى جانا أنت سدد ده وده كنيك نو ملال ملي أنت ونبديت كروان سد عده وخوري وصل قرش إلهي قالوا تصل إلى خرجان مدح وينها دولة قبلت ككونفر قلب سوماليا أيد دوان بلن قاضي إنه يسفر دنا ودوينك ديجا نذا كونفر قلب سوماليا جعنتنا وكل جدنا ديجا نذا أي ولي جعنت كهيان دجال ما ياشا الشباب أحمد عبد القادر يرو أحمد صادق راديو كلمية bay dabo wararka subax ee radio kulmiye ayaad dhageysanaysaan waxa ino soo socda wararkii dibadda aad mar dhaw maqli doontaan hasa ahaatee markan duulimaad raaxo leh degdegsiimaya amaano air jabuuti u doono mudaharaadayaal ayaa imaam masjid waxa ay ku qasbeen in uu banaanbixii ay dhigayeen hoggaamiyo imaam suudaani ah oo dalka saameyn ku leh ayaa waxa laga soo saaray masjid ku yaala magaalada caasimadda ah ee Khartoum kadib markii dadkii masjidka ku jiray oo banaanbax dhigayay ay ku canaanteen inuu san hoggaaminayn banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweyne Umar Hassan al-Bashir muqaal la soo dhigay warbaahinta bulshada ayaa waxa ka soo muuqday nin ku qeylinaya imaam Abdul Hay Yusuf oo kule ka na hoggaami oo naga soo wad masjidka dad badan oo masjidka ka soo baxay ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen dhac oo ah eray ay ku diidan yihiin madaxweynaha Suudaan ee talada haya 30 sano ee la soo dhaafay dadkii isu soo baxay jimcihii booliisku waxay u adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiya 3 toddobaad ayay socdaan mudaharaadyada waddanka Suudaan waxaana ku dhintay ugu yaraan 22 ruux ugu dambeyntiina dalxiisayaal ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen shil ka dhacay waddanka Cuba sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Cuba shil ayaa waxa uu ka dhacay bariga waddanka Cuba gaari ay saarayeen dad dalxiisayaal ayaana rugmaday waxaana la soo sheegayaa in ay dhinteen ugu yaraan 7 qof oo ay ku jiraan 4 qof oo ajnabi ah waddanka Cubana aan u dhalan halka 10 kalena ay halkaas ku dhaawacmeen laba ka mid ah dadka ajaanibta waxa ay ka soo jeedaan dalka Argentina halka mid kalena uu ka yimid waddanka Faransiiska midka afraadna uu Jarmalka u dhashay dad gaaraya 33 qof ayaa ku dhaawacmay oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay wadamada UK Mareykanka Canada Faransiiska Netherlands iyo Spain gaariga baska ah ee ay saarayeen ayaa shilka waxa uu ku galay meel u dhow magaalada Guantanamo kaas oo ka gooshayay goobta loo yaqaano Barakoa oo ku taala hamaba u dhow magaalada caasimadda ee Havana darawalkii gaariga waday ayaa waxa la tilmaamayaa in uu ka mid yahay dadka ay waxyeelladu soo gaartay gaariga baska waxa lahayd shirkad dawladdu ay leedahay waxaana gaarigaas la tilmaamay in uu siday 40 qof oo rakaaba oo ay ku jireen 22 ajaaniba warkii subax oo idaacadda kulmiye ee Muqdisho ka dhageysanayseena intaas ayuu ku dhanyahay cidii warkayagu u dhaafay radio kulmiye.net iyo dib u heli kartaa dhageystayaashana jooga magaalada Gaalkacyo waxay naga dhageysanayaan radio Hayaan magaalada Cadaadana radio Cadaado magaalada Baladweyne radio Wadani ayaa dhageystayaashana naga maqli karaan Mareykanka Soomaali American Radio